kusoo Main Public News Connect akhbaaraadkii raadiyaha Main Public ka baxay isbuucii la soo dhaafay. Kusoo dhawaada Main Public News Connect daawadayaalani waa Cabdi iftiinayaa barnaamijkani idin daadihinaya. Haddaba isbuucani waxaan ka codsanaynaa inaad buuxiso sahankani hoos ku xusan si aanu kusoo gaarsiino warar aad ku kalsoon tahay oo la xiriira arrimaha gobolka ka dhacaya. Haddaba maanta waa Jimco, Oktoobarna waa 29. Qodobada ugu waaweyn isbuucani barnaamijka aan idinku hayo waxaa ka mid ah: sida caadiga ah, CDC-da gobolka Maine ayaa iyadu soo sheegtay kiisas dheeri ah oo la xiriira caabuqa COVID-19-ka, kiisaskaasi oo gaaraya ilaa 620. Sidoo kale gobolka ayaa soo sheegay isla isbuucani in ay jiraan 7 dhimasho ah oo la xiriira caabuqa COVID-19-ka. Waxaa kaloo la sheegayaa in tirada guud ee dhimashada gobolka iminka isugu imaanayso 1,054. Haddaba isbitaalada gobolkani Maine ayaa ayagu sheegay in ay jiraan sare u kac xagga bukaanada ah, weliba sidoo kale dhimis ku timid shaqaalaha, taasoo ku qasabtay in isbitaaladani bukaanada qaar ay ku tabiibaan meel banaanka uga baxsan qolalka isbitaalada amaba ay u diraan gobo kale caafimaad oo ku teedsan gobolkani Maine. Haddaba isla mar ahaanta, in ka badan 4 meelood 3 meel dadka u qalmaa tallaalka caabuqa COVID-19-ka ee ku nool gobolkani Maine ayaa si buuxda u qaatay tallaalkooda caabuqa COVID-19-ka. Qodobka kale aan idiin hayo daawadayaal, shaqaalaha caafimaadka ee gobolkani Maine ayaa iyagu wajahaya kama dambees bishan Oktoobar 29-keeda inay istallaalaan amaba ay ka tagaan shaqada. Shaqsiyadda iyadu loo yaqaano Abi Yamamoto, taasoo horjoogi u ah ururka Ameerikaanka cusub ee Maine, ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka ayagu soo galootiga ah kana shaqeeya arrimaha caafimaadka laga yaabo in mar dhow ay dhacdo in shaqo la'aan ay wajahaan. Ururkani oo loosoo gaabiyo Mana ayaa heshay deeq lacageed si ay tallaalka u gaarsiiso dadka kale, laakiin Yamamoto ayaa iyadu sheegtay inay weli jiraan shaqaale caafimaad oo aan weli istallaalin, taasoo isla kooxdani qaarkeed aysan gaarin. Haddaba amarkan kama dambeysta ah ee tallaalka ayaa lagu daray ilaa bil dheeri ah. Qodobka kale ee daawadayaal, bulshada reer Rwanda iyo sidoo kale bulshada reer Burundi ayaa Borland ku ciyaaray kubad isbuuc dhammaadkii hore. Burundi ayaana ku adkaatay 8-3. Ciyaartan kubadda cagta ah ayaa la qabtaa dhowr jeer sanadkii, waana fursad ay labada bulsho isku dhexgeli karaan, isuguna imaanayaan kuna dabaaldegaan ciyaaro noocan oo kale ah. Haddaba ururada labada dal ayaa dhinaca kale sanadkan ka qayb qaatay bixinta tallaalka caabuqa COVID-19-ka. Ururadan ayaa sidoo kale ayagu la sheegayaa inay sidoo kale qorsheynayaan isu imaatan kadib ciyaarta markay dhamaato si laysaga tallaalo caabuqa COVID-19-ka iyo sidoo kale hergibka asagu faafa. Qodobka ugu dambeeya, heesaha asagu Suuriyaan ah kaasoo ku nool Biddeford ayaa soo saaray album cusub bishani gudaheeda, isagoo weliba ku dabaaldegay agagaarka magaalada Portland. Magaciisu waa Asaasi, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Aleppo, Syria. Ayaa weliba asagu sheegay inuu kasoo tegay dalka Syria kadib dagaalkii sokeeye oo halkaas ka qarxay, wuxuuna soo degay gobolkani Maine ilaa 6 sano ka hor. Haddaba albumkan cusub ayuu hees rap carabi ah ku soo qaaday, asagoo ka hadlaya dhibaatooyinka soo galootinimada, isagoo weliba taabanaya arrimaha go'doonka dhaqanka, isagoo weliba dhaliilaya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkani Mareykanka. Dabaya halkani waa Main Public News Connect, anigoo Cabdi iftiinayaa barnaamijkani idin sii daadihinayay. Sida caadiga ah, barnaamijkani si qaybi adigoo ka heli karaa Facebook, YouTube iyo sidoo kale bartooda mainpublic.org. waxaan kaloo ka codsanaynaa inaad iska diiwaangeliso warqadda isbuuclaha ah si ay emailkaada kugu soo dhacdo. Haddaba taageerada aad noo fidisay inaan bulshada sii gaarno aad baa ugu mahadsan tahay. Tan iyo isbuuc dambe intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdi iftiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Main Public News Connect waxaa suurageliyay taageerada shaqsiyadeed iyo midda aas-aasayaasha ee ayagu kala jooga dhammaan dacallada gobolkani Maine iyo waliba Seaport Credit Union oo ayadu ay ka go'an tahay inay isbeddel ballaaran ka sameyso gobolkani Maine.
Seaboard Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xal raadis u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageere ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Si aad wax badan uga ogaato, booqo seaportcu.org. Waa ay ku mahadsan yihiin bulshooyinka cajiibka ah ee kala duwan taageerada ay u hayaan barnaamijkan. Maine Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la sameyso Amjambo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Maine Public News Connect.